dawladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday markii ugu horeysay aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxana ay si cad ah uga rogtay in ay ahayd wadan madax bannaan oo ku biiray 1960-kii wadanka Soomaaliya waxa ay si qoto dheer u soo bandhigtay adii sababaha ay ula gashay heshiiska madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sababaha ay uga soo leexatay Soomaaliya ee aanay waxba uga weydiinin heshiiskan taariikhiga ah سركال وحد لاي دولة دا ايتوبيا ايا صوبان ديگاي فديحوين واوين او دول هوغان ايا مداح داها مغالة دا مقدشو كارمي والبحين تيهنن ايا ينخوف لغاين اينا اديس ابابا او سي عداها وغرروكتي هشيسك ايتوبيا ايا سومالي لان انان عيدي سهر تاقي كتاجرين دولة دا ايتوبيا او لافيلا ايا تضوادة دا صوص عدين اي سير رسمية اديس ابابا وغان واقضوه اقوانسيقا جموريا دا سومالي لان ايا وحا اي سي سمين اي ساهر دعيو دبلوماسي ديد او اي كو عدين اي سوه سومالي لان اي احي دل مدح بنان aan ina u daba fariisanayn muqdisho heshiisyada ay la geliso iyo isfahanada dhexmaraya mar kale ayay adii sababi ku cilisay in heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland dhexmaray aanay cid is hortaagi kartaa jirin waxana ay tiri waxay ahayd meeshii ugu mudayd ee aanu heshiis la galo Soomaaliland ama see aanu la sameyno cilaaqaad ganacsi oo kan oo kale ah muqdisho ayaan xasiloonideeda iyo nabadgelyadeedu ahayn mid la isku halayn karo sida oo kalena walaado iyo qalalaasi soo noqday ayaana rag adiyay qofku hadii uu buuxono inuu soo noqonaayo uma qorsheysna maadaama uu aanay ahayn meel xasiloonideeda iyo deganaanshaheedu ay tahay mid la isku halayn karo hadii aanu la galo heshiiska siyaasiga ah dawladda Soomaaliya ayay tiri Itoobiya waxba noogamay suurta galeen sababtoo ah Soomaaliland kama taliso kamana tirsana Soomaaliland Soomaaliya ay waxay ahaayeen laba wadan oo kala madax bannaan oo isku biiray 1960-kii markii ay dadka reer Soomaaliland ku qanci waayeen wadanka Soomaaliya wax la lahaanshihiisana waxa ay dib ula noqdeen madax bannaanidoodii 1990-kii meelaha ay diblomaasiyiinta dawladda Itoobiya kaga adkaadeen kuwa Soomaaliya ayaana waxa koob ka ah inay yihiin xog ogaal aan waxba kaga qarsoonayn Soomaaliland iyo Soomaaliya Tanjire Maxamed Waare oo ah safiirka dawladda Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho ahna nin Soomaaliya oo u dhun doloola siyaasadda Soomaalida ayaa waxa uu si mugiyo miisaan leh u taageeray heshiiska dawladda Itoobiya isaga oo si diblomaasiyadeysan ugu hadlayay afka xukuumadda uu hoggaamiyo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed waxana uu si rasmi ah u kashifay nabadgelyo darada iyo sida oo kale xaaladda colaadeed ay la daala dhacayso Soomaaliya oo ah mid aanay hanjabaado iyo sida oo kale isordaagidda heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya ku dari karin waxa uu sheegay madaxda Soomaaliya waqtigan haadirka ah inuu xilka saaran yahay sidii ay u xasilin lahaayeen wadanka Soomaaliya oo ay qaybo ka mid ah gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya amaankiisa iyo nabadgelyadiisa waxana uu ku sifeeyay Soomaaliya wadan aan isku filayn oo tiis la daala dhacaya aanna waxba laga weydiin karin Soomaaliland Tanjire Muqtar mar wax laga weydiiyay inay ishortaagi karaan dacwadaha diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliya adduunka gaalaab bixinayso ayaa waxa uu ku jawaabay way jiraan dad iska hadlaya oo heshiiska taariikhiga ah ee dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland dhexmaray cambaareynaya hase yeeshee buu yiri ma jirto cid wax ka bedeli karta oo isfahanka labada wadan soo dhexgeli karta Itoobiya iyo Soomaaliland ayaa uu sheegay inay yihiin laba wadan oo muddo dheer deris ah sida oo kalena ganacsi iyo cilaaqaad muhiim ah uu ka dhaxay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Ahmed ayaana waxa uu ku sifeeyay laba hoggaamiye oo dadkooda u horseeday guul iyo horumar ugu dambeyntii waxa fashilmay siyaasadii guracnayd iyo diblomaasiyadii khiyaamada ahayd ee ay wadeen madaxda Soomaaliya taasi oo ahayd Itoobiya waxa ay doonaysaa dhul ay qaadato hase yeeshee maalmihii ugu dambeysay waxa warbaahinta si weyn loogu qaada dhigay hadallo iska hor imanaya oo si lama filaan ah ay dareenkooda ugu cabireen madaxda magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya waxana ugu dambeyntii ay cadeeyeen inaanay kasoo horjeedin heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland hase yeeshee ay doonayaan in iyaga la soo maro dawladda Itoobiya ayaa arrintaasi ganafka si cad ugu dhufatay waxana ay sheegtay Soomaaliland inay tahay wadan madax bannaan toddobaadada fooda ay nagu soo hayaana waxaa la filayaa inuu ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Ahmed si rasmi ah ugu dhawaaqi doono aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland